بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا وعنا وناقصنا لجستير المركلة كسر دواد برامج كي مقالك بالشدة الريديو دلتشر وتلقي تتان دمان حرمة دلتشر الصومالية إذا عدها به وداق إنها برتين إنترنت كفيسبوك أبك دلتشر وأبك يوتيوب كإستريم لايف كإنتي نك براها بالشدة نقل الصعدة لجستير البرامج كمقالك بالشدة وبرامج ما نلاقه مركز لغير ريب مانين تجمع هذا هكذا يستان لما نحرمه هدير جري الصومالية وحنوغا هدلنا هدب موضوع مركز التاقن أرمه بلشدة سياسة داية غالها مغالك بلشدة لغستياشة أقدتك تلفون دا أي قيقية قاطان هدب موضوع آنميس كسو صار مانتا وحنوغا هدلنا سيدا لسعوتين شلي برامشدين يوركين وحنوغا باهيني ني دحولي ستو كسوغان الدقمة دا اسكشوبان اي قوبل كبباري ayaa waxa ay si arxan darro ah ay u gooyeen geed canjeel ah muddo 300 oo sano ee ka badan ku yeelay halkaasi dadkana ay iyo dunyadaba anfac iyo manafacaad wanaagsan ugu jiray halka geedkaas oo aqoonyahanadu ay sheegeen in waxyaabo badan faa'iido badan uu leeyahay balse wasaaradda deegaankana qoraal ay soo saartay waxa ku sheegtay in maxkamad la soo taagi doono dadkaasi hadaba ciqaabtooda maxay noqon doontaa موضوع برامج كمقالك بالشدة أنا وهل لي نوح أنا مارتين وجوه أو خد وجرة توسا عبد السمد محمد محمود أو كم إذا حول ده قتلة زي ماذا اسمه شوبن إيه قبل كبري عبد السمد ودو عبد السمد مركه هري كسر دو برامج كمقالك بالشدة راديو دلتشر وحن وهل لي نوا جيت كي شلي دحولي ستدو سيدا أرحن رضا هيوشرين maxaa lagu macneeyn karaa waxa leedahay adaa deegaanka jooga oo xoolo dhaqatada ba kamid tahay ee maxaa ay ciqaabtooda noqon kartaa ee asliye horeen arisaan geedka la jaray ee meesha laga jaray meesha uu ku yaal iyo qaymaha uu leeyahay iyo meesha laga jaray horta waa arin foolkan weyn halo waa gartay haye ku soo nimaska geedkan wuxuu ahaa geed aad u qiimo badan oo dadku ay ku shiraaniin oo la harsado oo beeraha agtooda marka runtii aad baa loo jeclaa waxa la yidhaahdo geedkan waa laga qaracmay waa gartay marka nidi hoeen geedkaasta ninkii jara wax mumalay inuusan noolaanayn baa mumalanayaan way alxoolo dhaqatada ka mid tahay ahmiyadda idiin laha geedkaasi bal nooga waran iyo meesha uu ku yaalay meesha uu ku yaal meel shan tanaala oo dadku isugu yimaado oo shirarka lagu qabto u ahaa haye dee ahmiyadda uu noolayahay anaga xataa qof waa nagala qayan badan yahay geedkan waa gartay marka hadda raggii waa la hayaa sida la sheegay maamulku ay sheegeen wasaaraduna waxay sheegtay inuu maxkamadeed doono maxaa is leedihiin way muteysan karaan maadaama ninkaas wuxuu leeyahay horta xarig shareecada in la geeyo oo shareecadu waxay ka qabto هدبا محين نغن دون تعقاب توضا لقستيا شقدت تلفونا دو وصين دون ناس ديتني أفر أفرتني سجال أفرتني سديت يسديتني أفر أفرتني سجال أفرتن يتدبو أي كيق يبغى ذكران أنت وبرامج كسعو مقالك بالشد وحوض كي من يستود دلتشر مجال هذا جرو ودمان حرمها دلتشر الصومالية يا نجلا سويتان أهيد كلا حكوش يا السلام عليكم ها محمود هاي عبد السمد هراي وقال مركب محا وحكوشة يعني وها يعني هانت عندك وماشا لابا كنت قاين حتى هادا نين قضايا او الى جوي او قوبت صوم على هادا او يجد بايب حتى الى قضي او نو ايه قدي ومرسا عمر عشو كوشة يعني هلو ها السلام عليكم عليكم السلام والله ها والله حرار نقطتها ديگانك كم انت سوما اسكو شو هادي bal ka waran shalay wixii dhacay geedkii nimankii ay jireen dhuxuleystada ahaa deegaankaasi ku yaalay ee canjeelka ahaa geedkan horta geed aad noo walwalgeliyay buu ahaa dhibaatooyin badan geed loo geystay buu ahaa deegaanka
dhan dhibaato loo geystay buu ahaa. Waa gartay. Annagana dhibaato badan baa loo geystay, geedka waxyaalo badan oo u nooqban jiray oo anaga ka maarmi karin baa jiray geedkuna. Dee waa nooga qiimo badnaa, annagoo dhan waa naga qiimo badnaa, waa nooga qiimo badnaa deegaanka oo dhan. Waa gartay. Marka maxaa is leedahay raggaasi ciqaabtooda way mudan karaan maadaamaba geedkaasi intaas halow ha annaga ciqaabta u mudan lahaa haddii annaga noo taal annaga wixii aanu ka qabanayn annagu waaba googoyn lahaynba haddii waxna laka weydiinayo macnaha maxkamad baa soo saari lahdeen maxkamad maya waaba diin lahayn haddii annaga gacanta lasa waaba geyn lahayn laakiin dee sharciga islaamku haddeen u yaallaa islaamku wuxuu ka qaban raalli baanu ku nahay waayahay canjeelka bal dad badan baana aqoonin tilmaam naga sii geedkaas canjeelku wax canjeelka horta qiimaha uu leeyahay number one horta geedkan waa geedka keliya oo adiga oo raadan oo horaad la liita haddaad timaado oo hoos seexda oo horaad kaaga boo waa kowde haye waa geedka keliya oo adiga oo gaajisa haddaad timaado mirihiisu ay la mid yihiin miraha timirta waa gartay waa geedka keliya oo 300 qof 400 qof ay harsan ka dhaw oo ay seexan ka dhaco canjeelku waa gartay waa geedka keliya oo adduunka sida caalamka oo dhan ama soomaaliya oo dhan waa geedka keliya oo uu ku yaal degmada iskushuban oo keliya waa gartay waa geedka keliya oo haddii la gooyo aan soo bixin waa gartay waa geedka keliya oo adduunka loogu yimi gebigiisaba waa gartay oo soomaaliya maa meel kale ka oolin soomaaliya maaha iskushuban maaha meel kale kuma yaalo sidaa soomaalida kale waa gartay gobolka bari buu ku yaallaa gaar ahaan degmada iskushuban waa gartay niyo dhibaatooyinka waa badan dhibaatooyinkaas oo dhanna niyo annaga dhibaatooyin badan baa iska kaa haystaa marka hadda bal dareenka deegaanka ka wara iyo dadka markii shalay dhacdadaas ay dhacday deegaanka deegaanka kan miyiga iyo kan magaalada kulliba kan magaalada waa ka dareemi kadhayo sida caalamka facebookyada sida ay tahay kulliba waa ka dareemi kadha kan miyiguna waaba ka sii daran yahay waaba qaracan yihiinba waa gartay marka waayo waa isku soo laabanaynaa sidaa khadka inoogu jira cabdisamed iyo xoolo dhaqatada deegaankaas halow halow qofkaan mashquulsan waa ka bixinaa waa ka gudbeynaa barnaamijka odsan diyaar ahayn waayo qof mashquulsan lama hadli karo 84 49 84 84 49 47 labada lambar ayaad barnaamijka mawduuca muuqaalka bulshada uga qayb qaadanaynaa sidee arintaasi oo kale looga hortegi karaa waa in la jaro dhirtii dadka iyo dunyadaba manaafacaadka ugu jiray oo weliba geedka qoyanaa ee canjeelka ahaa laga soo sheekeeyey faa'iidadaas uu leeyahay intaasoo 400 sano jiray oo shirarka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wacalaykum assalaam waa kuma yuusuf cabdinuur calaygu magaalada garow waa joogaa walaal yuusuf waa la socotaa barnaamijka waa la socdaa haa horey u gal marka dareenkaaga dareenkayga walaale dhirta ilaahay baa kala fadilay dadka ilaahay baa kala fadilay cid kasta ilaahay baa diinta ku kala fadilay ma garan waa gartay wafadal laha cala caalamiina bacdahum cala bacdin baa ilaahay yidhi caalamiinta waa kala fadilay dhirtuna waxay ka mid tahay makhluuqa ilaahay uu mise shafiicu inaga siiyey marka ilaahay wuxuu ku tilmaamay noola inay tahay noola inay tahay haa waxyaa wax kasta oo la ciita jaamidka mar haddii shaygan makhluuq yahay oo la khalqay macne baa loo khalqay ma garta iyo shafco in shafiica laga helo waa gartay marka hadda raggaas dhirtaasi gooyey ciqaabtooda maxay noqon kartaa baa laban karaa geedkan waa biwaan arki jirnay dhuxul baa la jari jiray iyadoo geedo qalalan baa la keeni jiray baabuur dhuxul lagu sidaa la arki jiray xaalufkii soomaaliya waa ujeedaa waxa weeye roobkii iyo nabaad guurkii waxaa lagu socdaa in waddanka saxaro isku bedelo marka maxaa lagu tilmaami karaa arrinta noocan oo kale horta dhanka sharciga markii laga eego iyo dhanka jograafiga markii laga eego labadaba dhib baa ka imaanaysa ma garan waa gartay dhanka jograafiga markii laga eego dhirtu badanaa roobku waxay ka daan meelaha kaymaha loo yaqaano oo mataqaana dhirtu ay ku badan tahay dabiiciga aad iyo aad waxaa marka tuuda magnetkii soo qabashada daruurta inay meesha ka baxdo waddankuna uu isu bedelo saxare aan roobku ka di-in waa dhanka jograafiga dhanka kale dadku biromageed uu leeyahay dhirtuna biromageed ay leedahay geedkan markii taariikh ahaan ma arkin magaalada isku shuban ma arkin in arkay ma ihi
لكن جيت كان وحال سويس متصدع قرنية إن وضنك تذكي شوي الجوسة ذالية هذه وحمرك الأوران كرا وهدية رقم ورقم كسو كيلان كابو كوميديا وحي العام تسيدة قار كالو إلا ليو كابو كوميديا جيت كان واقف مرت سيدة وحي كوس قرانيسا إن أي إن ضدك صبي هذا رقم كتيجان كواحد جود بين هي مركم حال أرنك را مرك وياه طلابة لقى قادك رم حياته والله طلابة لقى قادك را وعيش ودن كتير دورت بولي هي معمول بولي هي علماء سجلين بولي هي مرك لا يسكور يستو ولا قش را ولا قش صارك را قان واقر تواي هي هذا وما سنت هي عن بارث لنسمينا وحال حقيقي إن أدونك أردن مرك لقى ريابة الصومالية إن وكذب رجوا أي شنب قالوا صن كهر جيت كاسي وحنا وكشرة meelaha uu ku haray xakamada Soomaaliya gaar ahaan gobolada Nugaal iyo Bari dhageystaha ku jira assalamu alaykum assalaam rahma waxa codka kor u qaad oo si barnaamijka uga qayb qaado Mariima weeyo garo falsaalisa ayay Mariima codkaaga aad noogu yar aniga dhageystayaasha hadii aad xogaa ku darlay horta dibaatada aan aad ugu xumaa inay geedka la gooyo way si sidaa xaalfinta wadankeena oo dhibaato weyn baa ka jirta dadkii dhibtii way jarayaan ana geedkaas kale waxa aad ugu xumaa dad dhan oo wax tari jiray oo xarfin jiray dibaatadaas ku dhacday waa garta waxaan dhigaa ha laga ku saaro sharci sharci inuu sameeyo dadka qof kastoo geed gooyo sharciga lagu qaado waa fiicnaan aad ba maasantahay fikirkaaga soo dhaweynayna iyo sida wanaagsan ee barnaamijka uga qayb qaadatay muqaalka bulshada ayaan ku gudbin jirnaa qaybiisi hore dal jir garow ay barnaamijkeeda kaga imanayaan hadi hawadi la qaaday hadi hore ila looshay hadi masduh alif tuqtu hadi hadi lagade hadi hawale lado shay hadi bas haluf tuktu hadi hasna shay latena ila al hasuqlo kufta tahdina taala hal keda ila وهجاج برامج كي مغالك برشدة يلا سعطان وفرسمد الناريشن كو انجينير حسن على المرسل ديجستياش وانو لابن النا مركن انا عاسي اسكو شوبان انكو لابن هلا وسنا عليك عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودو مقعا ماشا تشكت ولد ولا اللي واحد شوق ابو ساسا هاي مقعا اسمع علبة ليرا دولا ولا سعط الموضوع سوان اكسن waa dareenkaaga iyo waxa aad leedahay waa laga qaban karaa arintaas iyo ragaas falka ay ku kaceen walaal ninka geedka canjeelka ah gooyay oo sida arxan darada u jaray isaga iyo dadka lamidka ah waxay u baahan yihiin sharci bay u baahan yihiin in lala tigsado sharci adag lala tigsado geedka canjeelka waa si dabar go'aya wuxuu ka baxaa gobolada Bari iyo Sanaag dhul badan buu ku yaalaa ninka waxa weey sharciga lala tigsado marka maxaa sidaa ciqaabta uu mudan karo waa maxay xabsi adag 20 sano 25 sano 30 sano ha lagu dhufto ah way dowladda waxa leedahay talaabo ka qaad talaabo adag waxa laga dhigtay caada laga dhigtay dadku inay dareemaan xanuunka inay dareemaan oo xariga dareemaan oo dhibaatada ay joojiyaan waayo sababtu ku tahay haddii rasoolka hadaa tagto moodaysa dhul baabacay oo aan waligaa dheeri ka bixin dhulkaasi waxa aan jiray dhul hawada waxaasna waa dhul baa laga sameeyay waxaa dhul baa laga sameeyay dad reer baadiya oo aan aqoon dhulka u lahayn anfaca uu leeyahay dhirta aan waxba ka garanayn ayaa u adeegsaday oo galab u gurtay oo u sameystay faasas u sameystay oo isu bahaystay oo qoryo haysta oo dowladda mooye cid kale wax ka qaban karta aanay jirin waa ogtahay sagaashankii markii dowladdii siyaad barre burburtay ka hor in la sameen jiray seerayaal la ilaaliyo
لحفظه جيدو كبحان دول كروب كهلو دول كانوا وين نبات بوري وين اللي بابش واي مثلا سمعين كرا ان ديغان كاست انتو سكوتو شادو او سميستو عيدا كهور تغا دات كاس حالوفين تا فاشش كوا تا ديرتا ادار كيسيد جيد كي عنجال كها انتاسو بقلو سنة كويا لجرية او قيان ولا ان دات كا بيل بيل بيلو كلي aad baa maasantahay wa dhageystahaasi fikirkiisa waan uga mahadcelinaynaa boosas ayuu joogay adigana waan naga qayb qaadan kartaa barnaamijka muqaalka bulshada aan uga hadlayno dhirti shalay lagu jiray ee degmada isku shuban ee gobolka Bari halo haa waa kumala magacaag meesha joogta magacaay buu hayso la waa samir xasan jaamac sanad baan ka soo wacay ay samir horow gal barnaamijka barnaamijka waa la socday waa geeski aan shalay laga gooyay deegaanka isku shuban ee gobolka Bari waartaa iqaab aad xunbu marsan kara qareenkaas waayo geed la harsan jiray lagu shiri jiray dad iyo dunyana ay harsan jireen buu gooyay marka wax aad u naxdin badan loogana xumaado weeye marka aad dhigaysa tuud dadka way rogaano cabarkaysa dul dulsi aan la dhex mari karin jirin haddana haddana aan mudayn dad lagu shiday marka caqabta u leeyahay in la mariyo qofkaas ku fiican yahay maanta aan xasana sanaag ma meelaha ugu badan ee dhuxusha laga shido bal leeyahay sanaag waa meelaha ugu badan ee dhuxusha laga shido tabad aadama kala mari karin ba arkay saaxiib in dad lagu shidey la meela geed meel ka tahay arkay laga dhigay sadu dhulka way baabiyeen oo dadkaas in laga qabto way fiican aad baa ma san tahay fikirkaaga soo dhaweynina nina caas iyo isku shuman aan ku laabano dhageystayaasha soo laabanina Cabdisamad Maxamed mi maqashaan halo sifiyan Cabdisamad waa maqlaysa dhageystayaasha dareenkooda idinkii dayxoolo dhaqatadii deegaanka tihiin bal ma jiraan xeerar oo dhaqanka ah oo idinkaga yaala arinta noocaas oo kale ah tusaale ahaan geedkaas oo kale hadder ee manaafacaadka idinku jiray geedka xeerar badan oo yaala waa jiraan walowba hadder dadku oo samaamul fiican oo dhaqan geliya wixii dadku ku balama ayan oo san lahayn deegaankan magaaladan waa magaalada qadiimiya waa magaalada ugu horeysa magaalooyinkii adduunka la aasaasay waa magaalooyinkii waaweynaa degmooyinkii waaweynaa misna ila qurbki wax ka salaam male meel loo noqdo marjac loo noqdo male magaalada waa gartay macnihii dadku go'aan ma gaari karaan marka hadii ay marjac ay u noqdaan ama goola degaan ayan lahayn deeda magaaladu ma noqon karo meel macnihii intii go'aan la gaaro go'aankeeda la socodsiin karo baliga jir male baliga jir male baliga jir male baliga jir male bal sawir naga male ha bal jiraan magaalada 2 km buu jiraa iyo wax ka yar waa deegaan nooce ah geedkaas halkaas ku yaalamiya waa geedku meeshu ku yaalaa waa beeraha magaalada gaartaysan ah sax dad ma guurta oo aan ka guurin baa degan waa meesha ay xaafada dadka la yiraahdo ay degan yihiin magaalada adeega qudaarta kasoo doonto hilibka kasoo doonto wax walba kasoo doonto marka iyagii meeshay deganaayeen faash bay soo qaateen geedkii bay jireen geedka goor aan la ogeyn oo xilli aan la ogeyn bay jireen nimankaanu sida ay wax u jiraayaan waa sida aan adduunka caalamkaba lagu arag iyo waxay wax ku goynayaan midnaba laakiin geedka intaa laag faashka sidee ugu gooyeen walaa geedkan waxa la sameynayaa in baa la yiri horta geedka waa jiraaya xashuuday ka bixinayaan haye dabeedna waxay sameynayaan griigyo waxay sitaan sidee tana waa gartay grigaas ay gelinayaan intay xashood ka sameeyaan nambar u sameeyaan xogaa meel jaahan bay waxay sameeyaan grigaas sida tara sida baabuurta canabeliyaasha oo griga ugu qaadayaan waa farsamo cusub waa farsamo cusub oo aan waxba reebay haye geedka grigaas sagaalka sala ama sideeda sala oo canabeliyaasha iyo inatirada lagu qaadi jiray bay geedka ku qaadayaan geedka dhinac uu ka go'ay xogaaga ay ka gooyeen maaha dhinaca kale u dhacaya waa gartay oo macnaha waxaad leedahay si fudud ayuu ku jaraya geedka wa geedka canjeelka ama si fudud bay u isticmaalay si fudud bay u jarayaan geedkeedaba hoosana u leeyahay sawmoog waa arin ayaa gudaha waa ka geedka gudaha waa ka daloolaa waa yahay inta waxa geeli kara toban qof waa yahay ee waxa ku soo laabanaynaa dad kale haday kula joogaan xoolo dhaqatana oo noo dhiibaysa oo deegaankaas ah dhageystayaashan siinayna fikirkooda sideetani afar afartani sagaal afartani sideed iyo sideetani afar afartani sagaal afartani toddoba ayaad barnaamijka muuqaalka bulshada uga qayb qaadan kartaan oo fikirkaaga iyo aragtidaada mowduuca barnaamijka ku saabsan dadko toriyo tuman ee buu tafahaa
la sotagi tirka la sotagi Tirkala sotagi sadaxadna waxay tahay illay waani maan tacab waligi isku talagelin isagu tawaawacay ubbaahi toosnay xaaskiisii kala tuuray tafahood si ujeeda wa hagaag barnaamijka la socotaan waa muuqaalka bulshada 84 49 84 48 47 ayaad ka qayb qaadan kartaa mowduuca barnaamijka aan uga hadlayno dhirtaasi la jiray iyo dhibaatooyinka ka dhalan karta dhageystaha ku jira Hello salaam aleykum Aleykum salaam raxma magacaaga meesha joogto la Waywa Aka xamaay qadka ka gooy dhageystaasi kan kala xiga Hello Hello salaam aleykum عليكم السلام ورحمه ولا سو دبو ماغاغي ميشا جوجتيد هداد برامج كلا سوتنا فكرك انو غبيري ولا المغاي وا دير انو عبد الرحمن و جوجا ماغاد بوساسو هيا ان دمانه طوين سلام على عبد الدلدل نير و سباتين شقالهدا ان برنامج كنا وا جيت كان ان سون او لغوي عن كيلكا سوما على لا هدل ها دورك بقول سنه كو يالاي ديغانكا hatta geed door boqol sano jiray shan boqol sano sida sheega geed yar maaha geed oo maana taayso asra badan leebo ahaa oo xoolaha iyo dadweynaha iyo xoolo dhaqatada inta weynaha aan saxay geed sab qof soo yaray isma dhigi karo qof macnaha damiir leh oo maanta macnaha dad Soomaalinimo ku jirto mise as oo umada u suray xoolaha u suray ma ahan qofki garanay qof caadi ah oo damiir leh ma noqon karo way geel kala ka badan oo laga sameeyo geed kasmin kasoo guriyay qof dhaafay ma lahan waxa uu macnaha maanta u naxay ma lahan umada ninkaas waxaan dhihi lahaa edi geedka jirtay haddii qof yihiin haday toban yihiin dadkaas waa in gacan dira lagu qabto oo dawladda loo soo gacan geliyo tilaabo sharci aan laga qaadan run lahayn aad baa umahsantahay waa fikirkaaga waa soo dhaweyninaa sida wanaagsan ee barnaamijka uga qayb qaadatay mowduuca barnaamijka ee muuqaalka bulshada 84 49 48 ayaad ka qayb qaadan kartaa halo السلام عليكم عزيزي كلا وعليكم السلام السلام ورحمة الله وبركاته لا هو عبدولي محمد بوسو أي عبدولي هرقة الموضوع أفر قضبا قدر يا دي لا قدر هيا قضب كوباد وعوية أن تسكين لقوع يقليو كو كالباد وعوية أن شغاور الله سمية واقرت كالصدعات درسين على شرين الله بيرو واقرت midka afraad wixii dad ee dirshirad lagu helay waxa weeyaan in looga faa'iideeyo dadka oo beeraha lagu qodo oo eelasha lagu qodo oo waxa weeyaan guriyaha lagu dhiso magarad waa garta inkastoo caalamka xataa oo qofka geed gooya xataa dil lagu xukumo demaya dilka waa leeyahay oo in lagu shaqeeyo waxa weeyaan guriyaha lagu dhiso iyo wadooyinka macwaaleeyo magarad sax marka anigu reemiyi waa ana qiimaha uu ka joogan ka hadlayna dhirta qiimaha caalamka ka joogta inaga hadda Soomaalina ma ognin ma ogin moogin dadku moogaan inta waxa laga helaa dawa laga helaa oo hoos ba laga helaa oo caafimaad ba laga helaa indhaha markay hadana qol dhulka abaarta iyo dhulka guriga geed kale iyo guriga bilageedkaas nuur maan moogta aadiyan qofka indhaha ba wareerayo waa weeyaan marka hadii way bil kasta geed la beero bil kasta geed la beero waan ka dirgilaa wadanka bil kasta lagu soo dalxiis tigilaa wuxuu noqon lahaa dhulku maasha Allah noqon lahaa dem haba geed la beero ujeeda geed 500 sano jiray oo mirihiisa la cunayay canjeelka ah oo xooluhu ay cunaan dadku cunaan xataa reebaadiyaha markay gaajo qabato abaar ay dhacdo la cun jiray oo la harsan jiray oo shirarka lagu qaban jiray oo beelaha gartooda lagu goon jiray baba faash loo qaatay hadaba waxaan si darreeyay wadan gajita weey magarad haye baaqiyo badan oo la diray marka aan laga cabdin waa weeyaan dhowr goor baaqiyo la diray oo la yeelirta yaa la jarin yaa la gubin yaa aan laga cabdin magarad ha war gaadir waa in tilaabo macquul ah laga qaadaa ama waxa weeyaan gacmaha la jiray ama beer ee la lugu qade ah
هذا ما أصدت هاي فكر كاجا وأسود وين النا كقب قادة شذا برامش كم وقال كبر شذا يعني كوجد شرنا دقيستها برامش كقط ك وحوق قب قادن كرسديتني أفر أفرتني سجال أفرتني سديت هلا السلام عليكم مرعى ما شفتك عليكم السلام وراح واحد شو بقول كسول قاران دين ماذا بورود هي ولا سعدت الموضوع ها شو عن هري وقل هي ورتا جيت كاس لبشري إن قول كبري عنجرك ها عنجرك عرفت جيت قيمة بدنه وين لبوا حصوله إن واحد عرفت دورد كتب قاعدين يا رأي هاي بس جيت كاس شري أنا فلك أقولك هاي يتلاعب شرعي وشرعي وافسنا على غال إن تيرن كذا ذكر هذا كشوفان يشعب قول كبر نجعنا وحقو باقي يا ماشي جيت كاس كبر هاي إذا لواتين جيب وكلام مناقعات نجعنا كولينا كبرتان صح مركزي أصلاً كبر قاعدين لا عاد بومان ست هاي فكر كا وسود وين النا يسيدون أحسن برامج كنا قريب غادة تي مو قال كبر شدة يعني كوجد يصير ناقبي الحين نقول كسر شقين ناقبي دم ب نجستي عشة سديتني أفر أفرتني سجال أفرتني سديت يسديتني أفر أفرتني سجال أفرتني تدوبة يقريب غادن كران وهجاج استاسي قيمها بدن جنرال حسن على المرسل أي نص حلي برامج كأي غير كتها هي مغالقة بالشدة اللي استها كجرا عليكم السلام ورحمة وبركاته سودة ولا والله أدبان ودو هاي وان السلام يا دمان تيم إن وحلي رادا عبد الرحمن في الحد تحوناك بين شوية قبل كمدو بنك القلبات ويا يا هرايو قال الموضوع وحن كهل لنا جيت كشنطة بقول سنة جرسدي انت دحول استفاش اي سوقة تين اي جرين وجيت كعن جال كها عودت كي الدنيا دبا مريس العونة يي قرت لجو جوينة يي حولها مرك أبارت دعو مرها اللود هذين يي محل أرانك رادت كاسي لجو تلمع مكره أدل ما سنتهاي إن ولا لارت وحن أورر ويي وحيوبا عن تاي أورر كاس يصير لها ساعة إن حزدة لوسي بمقرتي oo xukun la saaro in intii la raashi xukun la saaro shacab muxuu noqon karaa xukunkooda marka walaal la qofkaasi ii sheegay xukunkaas oo naf ma gooyin balse naf wax ku dhugu gooyay geed waxa ku nool dadka iyo duuyada duuyada ku nool duuyada ka neesha baxdana dadka neesha baxaya marka qofkaas kala soo u soo laaban ururkaas in la raashi tiimkaas u xulaysatada tiimkaasna xididada loo siibo oo xabsi lagu ogaado أدبني سلامي يا. ويا قبل مدينه المريوات هاي أدب وما سنت هاي فكر كذا وسود ويننا يقرب قادة شذا برامج كذا سد ونكسن نقول قرب قادة تيس ديتني أفر أفرتني سجال أفرتني سيد يا دنا نقول قرب قادة كرتا ليستها كشرة. هلا. السلام عليكم. ولا لو دوا هاي واسر ما كم هم حملوا شو ميال الجرم. ماركة هرايق الموضوع. موضوع ولسه جيت كل تري أو لقيت تري مجالات تاريخي شو اسمها هذه يا عنجالكي عنجالكي واحد لوش ما لو يمان كاد كل استصدا أو تري جيت كاستس بيجينو كنا رايا حلو كنا رايا واحد لوش ما لو ديان كنا حصلت المية إنا أريناها صقلة أي كتب مية خذ بقر وين أو دخل جلا أو رجع كيف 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 أدب ما ستهاي فكر كذا سود وين إن دنك أسي أسكشوف أنا والله بنا قريبه يدمي برامج كان سوق قرني بقستي أشوف والله بنا يلا بيسدح
عبد السمد هيا محمد محمود عبد السمد يا استاذ شباب مغلس هي شوف يا عبد هيا ما حاكو در ليد لو واحد خد رايا اذا عدوى مع سنتاي تسلم الشباب وما سيمين الله واحد خد رايا دوله واحد كعصرين ها هنا يجلس وقاعد وسيدي يجلس وقاعد مصيبة لا تعيشها واحد عكس قلم كنا ودوله سوى قبيل قبيل تسلم الحش الشدايا وقبيل تسلم دجاج الدجاج وقبيل دوله ده عكس قلم كنا واحد خد رايا مركا ان دوله دو سيدك بيجا سيدك بيجا سيدك بيجا دوله وقاعد واحد واقع وتركات واي هي واي ها يو ميشة دقماء كان سيهاري مخبوط وشيري ودقماء قديمية حدا برجع لونه اي اللحين وكتب يقولت دقال منا اللحين وانا قيسي ودوز منا اي اللحين عيدا ما احصلك عيدا ما احصلك لا مجلاني اخي خلون كده مركة دوزر وحكا عصرينا ان سيجاره اي دغمه في الاد ان هو سيجاره كوينز بقى وها كان يا مامولان يو كسلان يو كلا دمين لان يو مرجع لان با كينز ديباتوي كاس او تن وها كان يا مرجع لان مرجع لو نقود ان دغمه اه واي هي دخلاستد وها كمي ددك ديغانكا وا ميشه كسو توسان او ايدكين ان لو ليهين ماركا محاهد اسلادهين odayaashi iyo deegaankii hadaa tihiin oo meesha ku sugan waa mudan tahay in dadkaas oo kale talaabo laga qaado waxay mudan tahay talaabo la kowaad laga qaado waxay mudan tahay in ciidamada loo keeray dawladda iyo dawladda waxa ka u yeel deegaanka iyo dadkan iyo ummada kulliba oday iyo cid awan dawladda masuulka ah sidaasna soo laaban arintaas aan ka hadlayna ha sidaasna soo sidaasna soo laaban ha سيسن أصول الله ما كوننا معناها سيسن أصول الله سيسن أصول الله وحن قوة يقريننا دلتا ديغان دقمدا إسكو شبان إنايا وحكي إيسن إنايا إنايا إسكفوا جايان قرب حارانا ويقال قرب حارانا لإسكفوا جايان وصيدا معامل كهدر إيولا لإي إسكو جايانين وايا هاي آلو ما ستها قفك الله رير مية حرار دقتها من كل شوكا لا هلو السلام عليك عليكم السلام ورحمة. أنا أحمد. الجيل كان يراهدو واجيل وحول بالا اه او اباتنا دوغ اتا او لغو بحثدو او حولو كو بحثدان الله حبثدو ميرانا ليه ميرات ميرسا وديك ماله صح اللغونا الشراء او جيد وينا او سيعانو الله حبثدو اه مركميو اهد اي اهد بدرين كاس وحل نوغل يدرين والحن با نغو بعي او حالات اذك بين نغو نقصي دقال بين نغو نقصي انا نسو لينو اما نسو جلو او دي حد يخو الحيادة وانو كفن محي ووحوية دي الدان سيدة كان إن شاء الله هسي دانتا أي سن نقلنا دي فرحة بالنسجلنا يا إن شاء الله هل كان سيتاقي سابا الله ده؟ هل كان سيتاقي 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 وحالة دك وعن لغتو النقل كريم نوال بو إسلام أما ننكي بادية وحكي يقان أما ننكي دي دبز وحكي يقان حولنا حيثة وحولنا وحكوب وانين يجب يسوي نن مقرم يسا لأنين جيد كعنجيل كهشان تبغل سنة كويه لهلك هسفاشن توقع تجوي دوانين دولان كسر قاضي سماها النفطي مالكي حوري هيبة آد واحد لقى عودة دسكو نكاسي وحلاي هذا دسكو الشباب يداعش والله لقى عودة نكاسي وكدر يحي ولوني كاس دولته أود أقول استعمال سوى وكدر يحي كل جسمه وأنت جسته أدل hadda isagii uu xiran yahayba laakiin qoloyin badan baa ku jirta insha allahuna waxa weeye sida aan ku sheegay dadka dareenkooda iyo dareenkayga waxa isagaysa xaalad ma garanaysaa ee faraha ka baxday waya aad baa ma santihiin waan idin mahadcelinayaa ka qaybgalka barnaamijka dhageystayaasha ayaan siinayaa laba iyo hal intaan soo gabagabeynin يا عدوغا اهوس
qoyska taban taabsha waa yahay qabiib dambe barnaamijka soo gaarnay dhigistayaasha laba iyo mid bansiinina inta soo dhaw gabin haa wala soo dhaw dhigisti u dambeeyta hagaa jagta garow garow hore u gal mowduuca barnaamijka waa maqlay waxa weeye deegaanka ku saabsan yahay iyo dirta la jaray oo dhuxusha laga shiday aha iyo dhir iyo dhul iyo dad iyo ugaar iyo wadanka wax ku nool ma jiraan waa gart Soomaaliduna waxay ku maamadaa dal dhintay laba sheegay dad dhintay baa la sheegaa dalkii waa dhintay oo waa la diyo dad baa gacanta ku dhinac kasta waa laga soo galay dhinac walba waa laga galay waxaan anigu qaba dhulkan wasaarad dirtiya daaqal dhaamad ku sameeyaa Puntland male iyadaa hadrasay haddii ay jirto qolyaha maamulka hadraday jeermiyiga na waxa weeye qabiila aan baa loo eeganayaa waxa la leeyahay qofka uu yiraahdo wargeeskan goynta ka daawari ama aad inay hebeeda ay iga celinayso sabiyaad iga leedahay booranaya oo kama qaban karo waa arin xun arinta marka waxaan rabaa dawladdu inay kaarki ka saado ugaarta inta haday la badbaadiyo dirta inta haday la badbaadiyo dhulka inta haday la badbaadiyo aan magaalada kaliya iyo cashuuraha in magaalada lagu cuno iyo hoteelada la farfariisto oo geel caaninta lagu cabo kaliya aan la eegin wadanka laga warqabo baan doonayaa saaxiibo aad baa u mahadsantahay fikirkaaga saliim ka soo dhaweynayna u dambeeya qadka telefoonka waa dhegeysta u dambeeya halo alaykum salaam dhegeysta u dambeeya taa walaal ka faa'iideysa fursadda hore ugal waa la socda barnaamijku soo maaha waa geedkii cajaalka ahaa canjeelka waxba kuma gaara walaal insha allah horta anigu cabdisalaam saciid baan la yidhaha ma faadi cabdisalaam xagaa joogtaa gobolka niwaal baan joogaa hadda wadaana saarnahay haye canjeelka horta wax ku gaari ma jiraan wax ku gaara ma jiraan maxaa ka wadaa canjeelka iyo bardaha iyo quraca iyo galoolku dhirtii o dhan waa la jaray ma faandi waa gartay macnaha laakiin dee geedkan in haddana loo yimaado isagoo qoyan oo intaasoo boqolo sano yaalay soo wax la yaab le maaha kulli dhirta o dhan waa isku mid waxaa dhirta jaray oo dhan wixii u xil saaran waa inay shaqo ka qabtaan ugaartii baa dhammaatay bahashii qorayada la oran jiray hadda lama arag oo araggeedii waa lagu siiyey magan dhow waxba haray dad baana laayay seeradii waa la dhameeyey wallaahi geedkaas horta waxbuu kaga duwan yahay ugaarta iyo dhiraha kaleoo waxaa la yidhi dee miru leeyahay miro la cuno xadiis baa wuxuu leeyahay man qaطaca sidratan fi falaatin yastadil biha ibnu sabiil walbahaa'imu bigayri cilmin baa la yidhi hadduu qofkii geed dad iyo duunya harsadaan oo meel allaah ku yaal hooya sharol darro ku gooya sawab allahu ra'sahu fi naar ilahay naartiisa ilahay madaxiisa naar ha ku shubo baa xadiis nebigu ku leeyahay ma fahanti halkaasaa la dhigoo la fogey haa ninki geed cidla meel allaah ku yaalo dad iyo duunya harsadaan sharol darro ku gooya madaxiisa ilahay naara ku shubo xadiis leeyahay nebigu ma fahanti waa gar dhirtuna galool iyo god iyo iyo kuma kala duwanan laakiin geedkaasu bariga waxaan maleya meel allaah buu yaalo dad iyo duunya harsanayay waa garta ugaartaasiba ka darama baashii garoyada ahayd lama hayo maxaa ku talin lahayd marka ugu dambeyn waaye haya aad baa umaadsan tahay dhegeystayaal guud ahaan barnaamijkii muuqaalka bulshada ee radio daljirna intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijka waxaa marti iigu ahaa oo qadka taleefoonka ee degmada isku shuban ku jiray cabdisamed maxamed maxamuud iyo qaar ka mid a dadka xoolo dhaqatada ee deegaankaas cabdisamed aad baa umaadsan tahay aad baa umaadsan tahay injineer xasan cali muursal ayaa farsameynaya anigoo haykale idinla socodsiinayay dhammaan xarumaha daljir ayaad kala socoteen sidaasi nabadgelyo akhirana wax u tegin adduunkana ku tabaalacay oo reer hortii taaganba ti allaa u timaada
أخيرنا وحتجن أدون كنا كتبا لعي أرد أرتي تجنبا تيلا وتما دا سلام بانك وحكوف ضيني أذكسي كافتون أذيك وصف ضدور ديغان كرا وغلانا بيحكرا لعكتا أكون كاغا حدا ما معميل سياد صف ضدور استعماشا أذيغان قراع حدك سداد سداد اللي حدك أكون كاغا سلام بانك حدك لعكتا أذيغان يسو أفرقيس قلي معلومات سيدا مقع عما فافاهين وقدام بين قلي لمبر سيريت كسال كاغا سيدا وكلا معميل سياد أكون كاغا سلام بانك لعق ولا بحظه قراع حدك سديت سديت تدوا حدك أكون كاغا سلام بانك حدك لعقت أدلب حيسو حدك لمبر سيريت كبانك كاغا أفرقيس قيلي معلومات سيدا مقع عما فافاهين وقدام بين قيلي لمبر سيريت كسال كاغا أكون كاغا سلام بانك كما عملو سيدي بير سلام بانك